wareysigan kaarka xarunta dawladda hoose magaalada berbera uu ku siinay telefishinka somali cable cabaara duurimaadkii maanta cabdishakuur maxamuud xasan cidin guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duuqa magaalada berbera ayaa waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu mar kale yahay musharax u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka gaar ahaan degmada berbera isagoona tilmaamay in dalab fara badan uu kaga yimi bulshada qeybaheeda kala duwan gaar ahaan bulshada deegaanahan uu ka soo jeedo ay sabab u tahay inuu mar kale isa soo taago waxaanu tilmaamay inuu diyaar u yahay doorashooyinkaasi mar kale gaadho waqtigooda marka hore ilaahay baa mahadnay subxaana watacaala marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay booqashada kiliiska ah ee howlihiisa shaqee ku yimi wariyaha caanka ah faysalaama fifa ama somali cable aada baan runtii ugu faraxsanahay waan isoo dhaweynayaa runtii su-aashaa in badan baa warbaahintii weydiisay waxaana ku ekaa adiga ilaahay subxaana watacaala oo qalbigayga bedelo mooye inaanan aanaan ii qorshaysnay mar dambe soo noqdo haddana dee waqtigii waata la cayimay waqtigii maadaama la cayimay oo la sheegay waqtigaa la gelayo ugunta laga jaray waxaan ku dhahdaa waxaan isu diyaarinayaa in maadaama intu reerka gaar u baxay yidhi isaga qof aan ahayn oon dooranayna ma jirto wadogtoode qof kastaaba qoysba ka soo jeeda waxaa lagu kala badiyaa waa bulshada qofku intuu sitee wato qofkii bulsho watona oo kaabanaya wixii isaga garab siiya tolkii garab siiya unbaa inta badan guleystaa marka waxaan rajaynayaa in maadaama ay go-aankaa qaateen reerka anuguna inaanan diidin wixii lasoo jeediyo in anuguna aan qaadan doono marka musharax inaan noqdo insha allahu waqtigeeda markay gaadho dilaha kadhigo laakiin iminka maayarkii baan ahay oo kursigan ku fadhiya mas-uul baan ahay meelna ma cararaya ma odhanaya dee doorashaan u socdaa oo reer waan doorano dee waan joogaa laakiin marka la arko waa halkeediiyo waqtigeeda insha allah gudoomiye cabdishakuur maxamuud xasan cidin waxa uu dhanka kale faahfaahin hodhle ka bixiyey horumarinta ee sidoo kale kaabidda adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada ee degmada berbera iyo sidoo kale deegaanada kale ku xiran ee dhinacyada waxbarashada caafimaadka biyaha laylka iyo wadooyinka waxay ku lamaayeen hagaajinta bilicda iyo sidoo kale beeridda dhirta oo kumanaan geed xilligan ay ka hirgeliyeen beeriddooda qaybo badan oo ka mid a xaafadaha magaalada berbera si kor loogu qaado bilicsamaanta deegaanka ee dowladda hoose ee aada uga shaqayso iyo kuway himiladeeda leedahay iyaduna oo ah maxaan ku dhahdaa in siyaasadda deegaanka iyadna xitaa aan maamulka gacanta ku haynin ay ka howlgaleen ilaahay subxana watacaala noo sakhiray tusaale ahaan oo kale markanaana waxbarashadu a mandate marka hore dastuurka qaranku siinay doodaha hoose inta awoodaan inay qabtaan haddana aanay jiri jirin hore inay xagu qabtaan hadda waxbarashada dugsiyada heerka dugsiyada hoose dhexe iyo gacansiinaan siino weliba sare ilaa heer jaamacadan ardayga daba socono aanan ka hadhin si ay bulshada noqoto bulsho aqoon iyo cilmi leh qofku intuu aqoon iyo cilmi leeyahay ayuu nolosha meel fiican ka galaa dhibaatadana ka cararaa caafimaadka oo kale 16 goobood oo ay 12 ay yihiin BHU ama bar caafimaad maxaan ku hadaa 4 ay tahay MCHU waaweyn baan gacanta ku haynaa oo dowladda hoose ay gacanta ku haysa aanay hay-adna ka caawinin taasoo muujinaysa inaan inagu awoodi karno inaan wax qabsano in weligeen waxaynu naqaaneen xanaanada ay hayadhisto hay-addaas gacantan gacan kuhaynteedana ay leedahay biyaha wax badan baanu ka qabanaa lafdhabar baanu nahay degmada iyo gobolka oo dhan intiisa badan maxaan kale ku dhahdaa layrka himiladiisaan lahayn inay berberi noqoto somalilan meesha ugu leerka jaban runtii waxaan aada ugu xumahay oo in badan aan arkaa oo lagu celceliyaa leerkii baa baktiyaya leerkii dadku ka cabanayaan bini aadamku marba shaygu waayo intuu waayo unbuu ka cawdaa intuu hayo kama mahad celiyo mana sheego dabku waa 24 saacadood baxaa haddaynu xisaabino boqoleyda leerkaas intuu baxo iyo intuu baktiisan yahay kama noqonayso haddaynu celcelino 10 mirar ama 20 mirar haddaynu badino 30 mirar baan nahano haddaynu sanadka u qaybinana dad waxba ka noqonayso marka intuu baxayaa ka badan intuu baktiisan yahay gaari baad kaxaysan saa taayar baa bajaraysa sabab uu bajara hadaad tahay adam muxuu bajaray gaarigaygu yade waa la yaab ugu yahay markaa gaarigu
هدون كلار جواب اختيار علاج بات مادة دبيرة كهنا كولر كا كهنا شلال با كهنا وكذا مركرنتي لورك واحد عايزنا لير عفرات السعادة هو بحد بشدة وأهنا كو قيمة كمان ما أنا هالك هندوني هم لا ضيعة هندوني نقف كسو دقمة كنون إنه هلا لورك ويسكب حين كرا واحد كل بيت تيب كيس وشرا قف أنا وذي ما رح أودهم يبسدو أو إلى صباحاً قفة مرحودة ودا قفة اللاجدي كاويدة ودا قفة تلفيشن يخ سالة ودا قفة إيسي وراح ودا بيجي يقول لك كذي لما أنا حاط مخل سبيا بهيا صورا إنه 0.2 هانكو هذا 0.02 أما 0.015 أما 10 وحدونا نقطة حتى إن هل كان دولار يهدنا 0.5 0.6 0.4 0.39 للي هاي in hoos laga maro 0.0 la tago 0.3 la tago hoos laga soo sanati la galo way himalada markaas la helaya hudhada weyn 5 stars kuna ka dhisan magaalada markaas la helaya warshadii waaweyn ay dhaqaaqaan markaas la helaya horumar degdeg ah ayaan ka shaqeynaa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noo saxray kumeeki magaalada qura marka degmada sheekh laga reebo oo degmada orsha inta kala gobolka taafiisan iyaan ka warhayna tuulo walba waan ka warhayna dadka degan tiradoodu inta tahay baahiyahoodu xayeen waxaanu qabanay iyo wax waliba baahan yihiin loo qabto ka soo socda marka runtii shaqadeedu way balaaran tahay waxaanu samaynay maamulka ma fidinay ma hay quraanin wax walba ma yarkay xawiyo ay hoggaamiyaan way agaasimaha arimaha bulshada waanu ka warhayaa tuulo walba iyo degmo walba oo degmada Rusha lix degmo ee degmadan ka kooban tahay degmada Barbari oo laga soo doortaa xildhibaanka Alaasciid laga soo doortaa anigu doortay Kabulxaar laga soo doortay anigu doortay Kamandheer laga soo doortay anigu doortay Kaxaga laga soo doortay anigu doortay kala saddex oo laga soo doortay anigu doortay ku fadhiya marka waa maswey xildhibaanka halka laga soo doortay inaan ka warhayo oo aan ogaado xaaladda iyo durufaha nololeed xildhibaankoodi ma deedayaan ma baafiya duqa magaalada Barbara Cabdi Shakuur Cidin waxuu dhanka kale daboolka ka qaaday inay diyaar la yihiin ka degmahan dhulka danta guud ay hore u dalbadeen gudiga qaran ee naqshadeynta Soomaaliland horta waa sharci ma wax iska bariyey ma nureetinta la waxa ka horeysay markii hore magaalada ay Mr. Balaay yeelato markii Mr. Balaay magaaladu yeelato ayuu deed Mr. Balaanka ku xusan tahay danta guud laakiin ma qabayna hayne anoo hadan barbaranahay waa meesha qura ee qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland ee qofka muwaadinka iyo hay'adaha iyo cid kasta oo dhul u baahata ay dawladdu awoodeeda ku siin karto ku bixin karto barbara boqolkiiba 85 dhulkeedu waa damguud boqolkiiba 85 shan iyo tobanuba shacabku degay marka ee anagu diyaar buu naga yahay gudoomiyaha oo kaga maad ilaa waqtiga qaaligaad nasiisay in xilli horan la misaaka waxaad fadhiday barxadda hore ee ugu shaqeynaysay bulshada haddana ilaa koodi doornimay cagaagaynaysa saacadda geeska Afrika anagu og xilliga halkan oo dakweel badan jira markaad barbare joogto waqtigan oo kale oo wali kulamadii ay sii socdaan oo dadka ayna sugayaan in baarlamaan sidoo ku soo raagale marnaba suurtagal ma aha inaad weydo cidaa u shaqeyso laba saacadood baan ugu talagalnaa subaxina fadhiisano todobada ilaa iyo sagaalkan ugu talagalnaa waqtiyada qaar binu gaadhaa 12 keenan bad iyaga qancinno dadka banaanka taagan waxa sheegaysaa waa baahi baahiyuhu way kala nooc oo ma aha dhul wax la doonaya durufo badan ayaa imanaya dhalinyar shaqo doonaysa imanaysa hooyo baahan baa imanaysa dad duruf la nool baa imanaya qaar adigu hoostaada lagu dulmiyay baa imanaya adoo adigu mas-uulkii meesha haystaya ayaa kuwa ka hooseeya qaar dulmiyay ayaa dhibaato ku haya waana ogaataa anagu waxaan soo fadhiisnaa dhammaan agaasiibayaashan soo fadhiisanaa si isagoo aan baqanayn u sheegay eedis ma qarino waxaa dhacday maalin dhowaato inuu gabadhiga ku tiri inankaasi sidaas isagaa iga qaaday dhulkaas iga qaaday dadana waa la cadeynaya haddii dibil noqoto iyadaa dhexda haddii dibil noqonaa inta la xulo iyo shaqada laga yeeriya waliba talaabo laga qaadaa marka waa waajibaadna saaran anagu waan isku xilqaanay haddii dhigaygu ka rabaan xafiisyada ay ka tagaan anagu waxaa noo qorsheysan anagu magaalada ka baxna mooyaane ma dhacdayna magaalada xafiiska ka maqnaano marka waxay eeganayaan shaqaaluhu waxay eeganayaan leaderiskooda iyo hoggaankooda
هدين مايركي حقيقي هي قاسمي حفيز كفرية أنا يو هدي جاي بالشدة لما شغالون هو يشوف يعني هدي سيجي لجوا هيو دم من قن يو يعني قف شغال مسي يشوف يه مدنيس قار كاوم بوسو وورو ده من قن فيصل محمد آدم فيصل في فتيفي جسومالي كيبل مجلة بربري حرونتو قبل كساحل